shirkan oo ah shirka sannadlaha ah ee yeeshaan hay’adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliland, waxaana kulankan ka qayb galay xubno ka mid ah Golaha Wasiirada iyo hay’ado caalami ah iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dalka. Shir weynahan oo sannadle ah ayaa lagu lafa-guraa, isla markaana dib eegis lagu sameeyaa hannaanka shaqada u dhexeysa hay’adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee samafalka ah. Ugu horreyn, munaasabaddaasi waxa iba furay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliland. Sir, to welcome you to this meeting on behalf of the Minister of Planning and National Development. It is also an honor to be here and rejoin a family I was a member of the decade of displacement. This community of NGOs is a vehicle for moving development and related interventions. Farxad bay noo tahay inaad mar kale nagala soo qayb gashaan shirka wadatashiga dowladda Soomaaliland iyo hay’adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga oo aynu sannadkiiba mar qabanno. Ujeeddooyinka aynu shirkan u qabanno, inkasta ay fara badan yihiin, kuwa ugu muhiimsani waxay yihiin in kor loo qaado xiriirka ka dhexeeya hay’adaha dowladda iyo hay’adaha aan dowliga ahayn ee isugu jira maxalliga iyo kuwa caalamiga. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in la abuuro bii’ad iyo jawi qurux badan oo lagu wada shaqeeyo, oo ay wada shaqeynteennu ugu suurto gasho sida ugu quruxda badan ee suurtogalka ah. Waxaa sidoo kale ujeeddooyinkan u qabanno ka mid ah in kor loo qaado hufnaanta iyo wax ku oolnimada mucaawinooyinka soo gala Soomaaliland si aynu uga jawaabi karno baahida dadka reer Soomaaliland iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland. Waxaa sidoo kale ka mid ah inaynu xallinno ama aynu wax ka qabanno wixii caqabad ah ee soo baxa muddada sannadka ah. Gabagabadiina, waxaa munaasabaddaasi soo afmeeray Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliland. Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in maxaa ku dhacdaa ay si weyna looga soo qayb galo dadka go'aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku talagasho inay waqti siiso waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo, meetingka loo reserve gareeyo. Waxaynu u baahannahay shirkan oo kale in maxaa ku dhacdaa ay si weyna looga soo qayb galo dadka go'aan kale ee hay-adaha ka madaxda ahina inay yimaadaan. Taariikhda aynu qabsannona cid waliba ay ku talagasho inay waqti siiso waa maalin keliya, dabadeedna maalintaa loo reserve gareeyo, meetingka loo reserve gareeyo. Haddii ay jiraan dhibaatooyin kale oo aan halkan laga sheegin oo ama dhaliilo uu shirku leeyahayna, waxaan jecel lahaa inaad nala sheer garaysaan oo aa usoo gudbisaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, aa usoo gudbisaan. Waxyaabihii ka dhacay saaka halkan, su-aalihii iyo ishuiskii la reesgareeyey waa la rekoordgareeyey. Actioniska ugu fiicanna waxaan rajaynaynaa inaanu ka qaadano waxyaabihii u baahan dib laydinku soo celiyo, laydinla sheer garayana haddii aan la yidhaahdo waanu yeeli doonaa. Meetinka kanina waxiga insha allah waxaynu ka dhiganaynaa maanta maalinteeda oo sannadka dambaa. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay ee joogay ee dhammaystay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda NGO consortium-ka oo xil weyn iska saartay inuu maxaa ku dhacday uu dhaco shirkan inuu dhaco. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka farsamada ee Wasaaradda Qorsheynta oo aad iyo aad waqti badan iyo joodi badan u geliyey sida uu shirkan u dhici lahaa. Wasiirada waqtiga cadhiidhiga ah wax ka siiyey shirka ee ka soo qayb galayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo gaadhnay gebagabadii shirka ayaynu soo gaadhnay. Axmed Madinimo,
سهن تي في هرقيسة.